waxaan u baxnay sidii aan warbixinadii ka soo gudbi lahayn iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka deggan tuulada waddanka Kahil ee ka tirsan degmada Farweyne. Tuuladaasi waa tuulo waqti xaadirkani barwaaqo oo nimcadii dhowaan ka daaday guud ahaanba dalka. Deegaanadaasi ay maasheeyeen. Haddaba dadka deegaankaasi oo aan wax ka weydiinay baahiyaha aasaasiga ayaa waxay sheegeen inay gabi ahaanba aanay shaqaynin, waxaana ka mid ah baahiyaha aasaasiga ee dadkaasi ka cabanayeen in waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dhinaca beeraha. Intaasiba xukuumadda Soomaaliland waxa u qaabilsan wasaarado, balse wasaaradahaasi ayaan goobahaasi haba yaraatee gaadhin amba aan ka shaqaynin, waxayna dadka deegaankaasi ay baaq u direen oo guud ahaanba wasaaradaha dalka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland. waxaana deegaanadaasi ay ka mid yihiin deegaanadii sida weyn waqtigii doorashada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay ololaha ku jirtay looga ololeynayay loogana codeeyey, balse dadka deegaankaasi ayaan kaba haynin guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland. baahiyaha aasaasiga waa siday noo sheegeen, waxayna baaq u direen wasaaradda beeraha oo ay ka codsanayaan inuu ka istaagay riigii biyaha ee deegaankaasi ay biyaha ka cabi jireen uu gabi ahaanba taagan yahay. waxayna baaq u direen wasaaradda biyaha iyagoo ugu baaqay inay si degdeg ah arrintaasi wax uga qabato. waa noo samaysan yahay, laakiin diisa riigii dee wuxuu u baahan yahay dayacti faran. laba sannood imika noomu shaqayn. baahida ugu faraha badan liina waa biyaha. waxaan u aroornaa ambo allay baday oo kale ambo meel fogka baan tagna. marka baahida biyuhu aad bay u fara badan tahay. wasaaradda biyaha waxaanu ka codsanaynaa in riigaana loo kiciyo. dantii iyo bulshadiina waxay ku xidhan tahay maxay xagga biyaha. aad iyo aad baan xagga biyaha waxaanu ka codsanaynaa in riigaanana loo kiciyo, dhaamamkana naloo dhoobo qaado, dhaamamkii meesha ku yaala ee gugii aanu ka cabi lahaynna naloo dhoobo qaado. intaasaanu wasaaradda biyahana ka codsanaynaa. waxaanu markaa ka codsanaynaa wasaaradda biyaha in riigaasoo baahi weyn loo qabo in naloo kiciyo oo naloo dayactiro ayaanu ka codsanaynaa wasaaradda biyaha. markaa halkan imaynu joogno biyaha daima xilli gubeynu ku jirnaa, laakiin waa alay baday biyaha noogu dhow ee loo aroora. markaa aad iyo aad waxaan u codsanaynaa in riigaa naloo kiciyo oo naloo dayactiro. taasaanu ku codsanaa wasaaradda biyaha. dhanka kale waxaa sidoo kale baaq u direen wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyagoo ugu baaqay MCH-kii ama goobtii xanaanada ahayd ee deegaankaasi u shaqaynaysay aanu shaqaynin, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg ah arrintani wax ugu qabtaan soona gaadhaan. dee waan u baahanahay wasaaradda caafimaadka baaq badan baan u dirinaynaa inay nooga qabato. waxaad aan u baahannahay saaka danta guuda ayaanu aad ugu baahannahay. wasaaradda caafimaadka waxaanu ka doonaynaa inaanu ka helo shaqaalaheedina ma hayno, maxay haydeen waana tii deegaanka. markaa halkan deegaankuna u badnaa weeyaan, waana nulaannahay wax nooga shaqeeya, waanan u baahanay qalabkeedii iyo shaqadeedii wax noo shaqeeya qalabkeediba waan u baahanay la noo keeno siday u dhistayna afartaas sano kaasoo albaabku ma noo xidhano. dee waxba nooma shaqaynayso, noomana weli hirgelin wax shaqalahoo caalamku noo arko. marka waxaan doonayaa in lanoo hirgeliyo wasaaradda caafimaadka. waxaan ka baaq uga dirayaa in lanoo hirgeliyo oo dee lanala socdo oo sidii lanoogu dhisay korna lanoogu qaado oo lanoo keeno shaqaalaheeda amase annagaba waanu dee shaqaala la halka iyaganba waa laga heli karaaye lanoo casriyeeyo oo lanoo dalbaan doonaynaa. wasiirkii caafimaadku waxa uu yidhi bishii sanadkii 2016 bishii koowaad kowdeedii buu yimid goobtan uu furay. wuxuu yidhi shaqaalaha anaa toos loo wareegay, daaweynta iyo dayactirkeena anaa toos loo wareegay, weliila haddana ma hayno shayna kama hayno. waxaweye meeshu waa waraabataag baa noon ogleena yaa waxaweye waa waraabataag harbaa naloo dhisaye. waxaan leenahay yaa waxrunyan loo haloodiri waxaweye aniga inanteeda habeen hore ayaabay umushay halkaasan ku dalbay gaadhi ambalaaskii Farweyne kana waan joogaa maxay kala yihiin. waxaweye cadaalad xumaan wasaaradda ka tirsanayna, waxaanu ka tirsanaynaa ogaanshilaamaanu ka tirsanaynaa, waxaanu ka tirsanaynaa gef ay nagu samaysay oo aanay dib noo soo eegin. wasiirka wasaaradda dhammaantood si toosan uga cabanaynaa, waanoo cabasho xaq ah mana hatu marmarina wax jira weeyaan. asalaamu calaykum. deegaankan waddanka Kahil baahiyo aad u fara badan ayaa yaalla. baahiyaha waxaa ka mid ah haddaynu soo kala qaadno qaybta caafimaadka oo kale xarun caafimaad baa noo dhisan
لكن دي سوي دي سنتها هنا وحلا وحين نواقب تامتشرو إن كسوة هي دي ركش قيسو هذا نوع ما أنت أوبد كي غلان كي أوبد كي مدينة ما أنت وحبك كم هلا فاس وش اللوجا بحنا هو يده فورة تم يركل على الله عرة تيجان ده كلا لقيني مركاو حن وسارة عفمت كعصنا إن نلاصو حبيو قلب كي يو وح الله بحنا أنا لكينو أو إنه كنا ما نكعصنا نيجا tuulada wadamo kaahil ka tirsan degmada farweyne ee saad arkaysan ba albaabadu way xidhan yihiin dugsigan gabyahanba ma shaqeeyo bal dadweynaha tuulada wadamo kaahil ayaan bal wax ka weydiin doonaa waxyaabaha uu shaqeyn waayay iyo baaq ay u dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland jira dhibaatooyin fara badan oo ku hareereysan dugsiga ee caqabadaha ugu waaweyn ee halkan waxbarashada ka jirta dugsigan waxa ka mid ah hanuqoto xaqii fayadhowrka dugsiga hanuqoto xaqii dayactirka waxa arkaysaan imika dhismahan waa sidii lagu bilaabay waxa meeshan mara daadad fara badan oo had iyo jeer gala galaasyada iyo ofiska baa waxa arkaysaan in uu dugsigu u baahan yahay dayactir lagu sameeyo oo ah xagga dhismaha waxa kale u baahan yahay oo number 1 ah iskuulku ma laha gaardiye ama maashwaan taasi oo sababtay in waqtiyada fasaxa oo kale albaabadii ciyaaladu ay jabiyaan la shiido muraayadihii la jajabiyo dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira dugsigan waxaa ka mid ah ha noqoto xaggii fayadhowrka oo xaggii maxaanku yidhaahdaayey nadiifsadii iyo maashwaankii labadaana wasaaradda waxbarashada waxaan ku codsanaynaa in labada meeloodba ay wax nooga qabtaan xagga dayactirka dugsigana in lagu daro qorshayaasha soo socda sidii wax looga qaban lahaa ee loo eegi lahaa jajabyada iyo dilaacyadan uu ku jiro inuu dumo wasalaam iskuulku waa noodisan yahay fasaladiina waa noodisan yihiin iskuulkuna waa shaqeeya laakiin tamartiisa ayaa hooseysa waxyaalo fara badan baa markaa naga dhiman deegaanka waxa u baahan yihiin caruurtu meelo fogfog bay intooda badan ka yimaadaan marka ay meesha yimaadaan waxay u baahan yihiin in ay ku nastaan waxna ay helaan markaa in boarding oo kale noloo ay wasaaradda waxbarashadu noo keento si cabu ubadkiina wax u bartaan meelaha fog ka yimani waxa laga yaabaa saacad iyo badi inuu soo geeyo waa in fara badan weyn marka wasaaradda waxbarashada waxaan ku codsanaynaa in feedingkii oo kale noloo keeno oo iskuulka uu feedingkiisa shaqeeyo hore wuu shaqeyn jiray imika laakiin ma shaqeeyo inuu feedingkii noloo soo celiyo anigoo xibsi jaamac xuseen waayo farxan xasha cabdilaahi deegaanka tuulada wadamo kaahil ee degmada farweyne.